مسيرية ايه تابانا يا مستقبلك ودنكي بارلمان دي كهري وحا لحيري جري ايه ولي مدحلات كودة ولي سي جرو سي تلادا اي سوو كوبا دور قف او كلي مدن ايال يمروين لباتاني سيدي ديسمبر لبادكون يا سغالي تون وحاد أنس حسين شرعي دالك أوجهين أيه دورشو قف يقضى سي شعب الصوماليين أيوه هلان حقوق دود الدستورية نسيب دره وحا شرعي قاس فشلي داد كسور جيدة إن أود الدبلو سوعليو شعب الصوماليين سي أيوه دورتان مدح دود يددك كم تلايا حيادها دولد كدب سيدات بلود كدوات او وده حاجود لباطن يلحدي سبتمبر لبادة كوني لباطن واحد انسي حسين خشيسكي سياسة دي اي جيهين تا دورشادة لبادة كوني لباطن لبادة كوني لباطن يكو اي سيدة وده جيركا وغا صوبة حي دولد فدرالك صوماليا اي دولدها حبنا كاة دولد فدرالك صوماليا تطبيت وانكي سبتمبر لبادة كوني لباطن شرق اسبوح ودالك الليحيي دور شدد بان او اي دانتو كلفتي بالسي دروكسان كدروكسان ديمقراطية دي يدول دواناكي آنو دالك اللغدني مركالي مفولين هشيس كاس آن كوهشي ني تطبيت وانكي سبتمبر لبادكون يلاباتا دادالذي اوغو ترحان dadaladii lagu turxaan bixinay waxay qaateen 6 bilood oo ku asteysan shir joogta ah wada xajood gaar ah xiriir iyo safarro shaqo si loo fuliyo heshiiskaas wada ogolka ahaa anaga waxa naga go'nay in dalku uu galo doorasho degdeg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo talooyinkii gudiga farsamada ee 16kii Febraayo labada kun iyo 2020 PWG hase yeeshee waxa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa ujeedooyin gaar ah iyo tan ku raacnay mudanayaal iyo marwooyin 12kii April 2020 waxa soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jeheenta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan mar labaad ayaa shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah dowlad goboleedyada wuxuuna abuuray jawi xakiran magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso xasarado qorshaysan waxaa la barakiciyey shacab waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda su'aashu waxay tahay yaa abaabulay dhalinyaradaas hubaysan yaa dhaqaalaha ku bixiyey ka dowlad ahaan markasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalaynaa in la ilaaliyo xasiloonida caasimadda iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho ha ugu horreeyaan caruurta iyo waayeelka waxaan idiin sheegayaa magaaladan qof ahaan aniga lix jecel weyn ayaa iga haysa waxay iga haysaa maxaa yeelay anuu magaaladan aan ku dhashay magaaladan ku barbaaray dugsi quraanka bilaabay dugsi dhexe dugsi hoose dugsi dhexe dugsi sare uga baxay aan ku barbaaray ku weynahay macnaheedu waxay tahay magaaladaani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye magaalo wanaag magaalo wanaagsan weeye waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaaliya oo wadani ah uu rabaa caasimadaan inay noqoto caasimad bilic leh caasimad weyn oo dadani degan yihiin inay noqoto habkii dhaqaalaha meeshii dhaqaalaha inay noqoto inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka intaas waxay ku timaadaa
inay caasimadu ay tahay nabad. Sidii ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah, dad deris wanaaga, dad waala, dad aan wax kale isku fiirin, kaliya ku saaxiiba danahooda. Taasina weeye waxaa la yidhahda Metropolitan, caasimad ummad dhan ay wada degan tahay. Sidaasina weeye waxa aan doonayno inay caasimada noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka. Run ahaantii lama ogolaan karo in dalkeen iyo magaaladaanba mar labaad ay ku laabato dhabbadii foosh xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor. Sidaas awgeed waxaan dooranay inaan u helino xasiloonida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan aanu dhexdeen ka xalisanno si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeyo ama aan tacsi u diro dadkii ku wax yeeloobay. Allahu naxariistii ku dhimatay intii dhaawacantayna allaha ka kiciyo. Xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karay, waxaanu go'aansanay inaan halka ku raadino wadahadal, inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka, balse aan tusaale u noqono ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabkan. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sida aan horey u sheegay, xalka doorashadu waxaa ku jira in si niyad sami ah loo wada hadlo iyadoo oo meel layska dhigo danaha gaarka ah, lana dhowro amniga muwaadiniinta oo ay ku habsadeen dhibaatooyin kala duwan sida argagixisada, abaaraha ka jira gobollada qaar, aafada COVID-19 iyo dhibaatooyinkii bulsho ee faraha badnaa aan naqaanay. Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan, waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo, dimuqraadiyadooda loo adkeeyo, dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qoysku dhiig, oo la aado doorashada lagu wada kalsoonaado, borosaska aan lagu mashquulin, qof walba kaambeynkiis u galo, nasiibkiisa uu qabaa, dee qof walba Ilaahay wuxuu qadaray yuu hel, saas laisugu dhiibo xilka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanay, idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqoto ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26 Sebtembar 2020. Walaahay sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada, sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka. Waxaa iska leh Ra'iisul Wasaaraha, waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud, ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada, ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo, una soo laabtaan dhabbaha wadahadalka iyo is-qancinta iyo is-tanaasulka. Jidkaas oo keliya weeye ka noo fur. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ubaxeena weeye, waa mustaqbalka berri. Waxaan kula dardaarmayaa ha noqonina xaabo la shito oo dana shaqsi ah lagu gaaro, oo halligi kara naftiinna, maalkiina, dadkiina, dalkiina iyo diintiina.
waxaan sidoo kale kula dardaarmaya shacabka soomaaliyeed meel kastay joogaan qaybihiisa kala duwan inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed, lana garab istaago ciidamadeenna qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga aan maanta ku hirayn amniga ee dalka, una ilaalin lahaayeen ee badqabka muwaadiniinteena. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.